salaamullaahi calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran jarnaalkiga kusoo dhawaada xaalka kismaayo iyo sheekh cabdixay oo kaftan xaqiiq u dhow kaga hadlay hirdinka ka socda kismaayo iyadoo sidaa wada ognahay kismaayo ay ilaa hadda ay marayso saddex madaxweyne oo iswada magacaabay walow dowladda soomaaliya aysan aqoonsan waxa ka soo baxay doorashooyinkaas ayaa haddaba waxaa ka hadlay sheekh cabdixay oo ah wadaad ka akhriya khudbadda jimcaha masjid ku yaala muqdisho agagaarka soobe kadib markii uu ka yaabay waxa ka socda magaalada kismaayo iyadoo sidoo kalena ay jirto hirdan dhanka dowladaha dariska nahay oo u kala safan dhinacyada danahooda ka dhex arkaan haddaba daawasho waxaan kaftankii xaqiiqda ahaa ee sheekh cabdixayi hadda ka hor qisa waxaa la ninaa meel sheekh ka ahaa marka sheekhani waa un rageed maahine cilmiga ma yaqaano dadku iska waabsadaan marka laakiin midaa uu imaaday maalinka dambe marti oo sheekho laakiin wax yaqaana wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay qaala tacaala ilaahi wuxuu uhi fankixuu maa daaba lakum min annisaai fankixuu tukada maa daaba lakum min annisaai matnaa labalaba tukada oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo warubaaca iyo wathulaaha wathulaaha warubaaca thulaathana waa maqribka warubaacana waa inta kale marka fankixuu tukada sheekhu uu yaabay wuxuu yihi intuu lahad wuxuu adeer ilahay baan kugu dhaarishee ma fankixuu baa tukada eh wuxuu yihi oo maxay tahay dayna ahayn fankixuu tukada maxaa lagu fasiri karaa markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay bis inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukada la sii ahaato wuxuu yihi dadkii intuu la hadla wuxuu dhegaysta ninkaas beri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa waana doodaynaa qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynihi tihiin saddex su-aaloodun baana weydiinayaa hadduu saddexdaba anu waan ka helo oo uu yidhaahdo ahaa haa haa hadduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid daalim aho aniga igardarhaysana inuu yahay saa uu ogaada waayahay bas meeshaa laisugu imaaday wadaadkiina wuu imaaday haye sheekhi haddaa igu haysay fankixuu tukada aawe waa aniguna anaa kugu haysay fankixuu tukada ma ah markaasuu yidhi su-aalaan ku weydiinayaa markaasuu yidhi iweydii ilaahay soo ma dhihin qul huwa allahu axadun markaasuu yidhi haa allaahu samadu soo ilaahay ma dhihin haa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo ilaahay ma dhihin haa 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 maxay tahay dharbaaxi udhaha ku dhufta waa la isku booday marka ninkaan saddex mari haama kaga siiyey horta haa muxuu rabaa marka meeshu rabaa inuu qaso waa isla qasantay marka dadkii waxay dhaheen marka culimada kala qabta hadda kismaayo waxaa ka socda waxa waaye culimada kala qabta inaa inoo taalla marka saa culimada ku kala qaban lahayn